xilli lagu wado in dalku ka baxo marxaladda kala guurka isla markaana uu aado doorasho ayaa durbaba waxa ay soo tarayo hadallada ka soo baxaya siyaasiyiinta waxgaradkii aqoonyahanada Soomaaliyeed kaasi oo ku aadan in doorashada la rajaynayo in dalka ay ka dhacdo aan lagu sameynin wax carqaladeyn ah. Cabdullaahi Maxamed Salaamullaahi oo ka mid ah aqoonyahanada Soomaaliyeed ayaa ka digay in aan wax ishoristaag ah aan lagu sameynin dadaalada lagu wado in dalka doorasho ay ugu dhacdo. Waxaan ugu degaynaa horeba ugu degnay wax badan. Cid kasta oo isku dayda inay carqaladeyso ama ay cudur u raadiso ama ay duldulaanla ka dhex raadiso hawsha iyada oo hadda socota oo xali loo soo saaray guddiga farsamada, cid allaale ciday doonto ha noqoto any site oy tahayba ama ha ahaato muxaafid ama ha ahaato mucaarad, anyone oo ka dhex raadiyo duldulaanla meeshaasi isaga ayaa u dhimanaya. Waa u dhimanaya marka aan leeyahay ma aha mid geeri ah, laakiin siyaasiyiinu qofkaas u dhimanaya ama kooxdaas ay u dhimanayaan siyaasiyan ayay ku noqonaysaa darbacdi taariikheed. Marka waxaan ugu digaynaa noocay doontaba ha noqoto, waxaan ugu digaynaa in la mataqaanaa la marin habaabiyo, waxaan ugu digaynaa in cudur laga dhex raadiyo, waxaan ugu digaynaa in mataqaanaa misinformation laga bixiyo, waxaan even xataa ugu digaynaa bacda saxaafadda inay warar qalm aan munaasib ahayn ay ka bixiyaan arrintaas iyada. Waxaan shacabka Soomaaliyeed ka codsanaynaa meel ay joogaanba inay la garabsiiyaan ku garabsiiyaan xukuumadda hawshan culus oo maanta hortaalla sidii loo dhaqangelin lahaa. Dhinaca kale, ambaasador Cabdiqaadir oo loo yaqaano Murudi Golof ayaa xukuumadda Soomaaliya ku ammaanay doorka ay xilligan ku leedahay in dalku doorasho uu aado waxa uuna ku baaqay in garab istaag loo muujiyo dowladda Soomaaliya. Guddi oo gaar ah oo ra-iisul wasaaraha soo magacaawday ka wakiil ah ayagoo fulinaya howlaha ay u baahan yihiin maamul goboleedyada. Markasta waxaa jira technical farsamad waxaa la yidhaahdaa oo macnaha committee markasta waa jira. Adduunkana macnaha waxaa loo yaqaanaa guddiga commissionka loo yaqaanaa meel kasta adduunkana waa ka jiraa. Guddiga waxaa laga wada adkaan guddiga commissionka waxaa waaya dad oo qaranka oo mitaalaya oo dadka ka wakiila oo isku xira macnaha labada dhinac, dhankan oo shacbiyadda ummadda iyo dhanka oo dowladnimada ayagaa isku xiraya hawshan say u dhaqangaleed waxaas baa loo xilsaaray iyo inay ilaaliyaan cadaaladda iyo maaragtay iyo garsoorka. Wax kasta waxay u baahan tahay cadaalad. Guddiga anigu adi aan wax yar ku daro, guddiga waxay ku haboonaa leed in lagu daro dadkan loo yaqaan 0.5 hadda kama muuqdaan saa moodaayo waxa waaya guddi ilaa iyo heer qaran, laakiin heer qaran haddii mar la gaaro waxa weeye calanka ayaa magaciisa heer qaran haddii la gaaray waa calanka. Calankan waxa weeye dadka way u sameeyeen. Waxaan leeyahay dariiqaas yaa laga leexinin meeshu hadda ku socdo ha lagu hago doorashadana inagu dhacdo sidii loogu talagalay oo ah asun macnaha dadkan guddigaana in laga keenin wax murun ah iyo qalalaasa ah laga keeno oo maasha allah howlgalo. Xukuumadda Soomaaliya oo uu horkacayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa dadaal xoogan ku bixinayso in dalku doorasho u dareero si loo helo xasilooni siyaasadeed. Safiic Ismaan Cabdulle, Shabeelle TV, Muqdisho. Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan akoonka ku lahayn bankiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akoonkaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.